asalaamu calaykum. Halkani waa Dulus Media. Subscribe dhe haddii aadan hore u tihin. Guurka diinta islaamka maxay ka tiri? Guurku diintu waa u gargaar, shaydaankuna waa u gablaniyo xoog, waana gaashaan adag oo cadowga alle laga galo. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi, u guuriya xaaslaawayaasha idinka mid ah iyo addoommadiina kuwooda wanaagsan, rag iyo dumarba. Hadday sabool yihiin, eebbe asagaa deeqdiisa ku hodminaya. Eebbana waa kii deeqdiisu dadka ku wada aado, cid walbaana duruufteeda ka warqaba. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi, isguursada oo tarma, ummadaha ayaan idinkugu faanayaa maalinta qiyaamaha. Cumarna wuxuu dhihi jiray, waxaan u guursadaa saan wiil u helo. Ibnu Mascuud wuxuu odhan jiray, hadday cimrigayga 10 beri oo keliya ka harsan tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan guursado si aanan eebba uga hortegin anoo doob ah. Saxaabigii Mucaad ibnu Jabal, daacuun ayaa ku dhacay, laba xaas uu qabayna ka dilay, markaasuu yidhi, war ii guuriya ma jecli inaan eebba la kulmo anoo doob ah. Qofkan haddaba guursan karin sabab kasta ha kaliftee, waxaa habboon inuu is-ilaaliyo intuu faraj khayr qaba uga furmayo. Ibnu Mascuud wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasalam ka wariyey inuu yidhi, ninkii awoodi kara ha guursado, maxaa yeele guurku aragga waa u dabool, ibtana waa u gaashaan. Ninkaan awoodi karin ha soomo, soonka ayaa dareenka ka bi'inaye. Subscribe dhaha kanaalka sina gaarsiiya walaalaha muslimiinta. Wasalaamu calaykum.